بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال كسر دواد برامشك وعي السياسة أو هذا نقلات كدا وطن مقبلة سي إن برامشك أو حيث بدنيا هي وحنو كجها دلنا رمها السياسة يا حب وحي مركزي كعسن سيدو كلامنا كل نسوا عزومنا إسلام مركزنا استوديها إني كنا سياسيين تعد عد جبهان بقية الصومالية برامشك ما أنت عد أي حيث بدنيا هي وح مرتي جوا آدن أفي محمود أو أه مشرح كم إذا مشرحين تجبلان إسلام مركزنا أهان قلتها هي إن أو هانتو هل كم راح تنمو جبلان ماذا نقصدو سياني أدوه الله أكبر ما سنتعبدوه. ومكالمة هذا علينا مرة بعد يوم السدحاب بإن عد فرصة النصيصة ورئيسنا أنقلية لأنه سؤال فربنا دوت كسويدين هي أن أنقويدينه. إن بالمرك هراء آذن أفي محمود وكما حكيو كإمادي محصو برتي محصو نقضي محو هذا محو يهي محو سر هذه نيا. بسم الله الحمد لله. إن ولا ما سنتعب أقولك يا بقول عبد مكالمة علينا يا إن ارتقاد قد إيسا ما يسي يكولن كان إن هدي أنكو هرمرو آذن أفي واكوما آذن أفي محمود ورين وانين أها جبلان رير جبلانة كودر شي جبلان كو كوري إن أحكو برتي سوماليا دوكسي سارة سوماليا أغبحي شام عادة دي ودى كودر ما يستي إن قنع صداعة إن and jubaland investment badan ku sameeyay wax badan taray dadkeeda iyo dadka degan ee qayb ka mid ah ee ka caawiyo iskoolo iyo in wax barashada aasaasiga ah ee gobolka ka mid ah jubaland ee aad runtu waa ninkaas haye ee haddana u taagan inuu noqdo kamid noqdo marashaxiinta u taagan u tartamaya xilka madaxweynenimada way in maxaa kugu dhaliyay aadan ganacsado ahaa lagu ma aqoon siyaasada looga ma baranin hadda maxaa kugu dhaliyay maxaad aragtay oo u aragtay inaad Jubaland madaxweyne oo noqoto su'aal fiican weeye ee horta inta badan way is wadaan ganacsiga iyo siyaasada ma kala marmaan way markasta oo aad aragto meel siyaasadeedu stable tahay ma fadhido ganacsi badan baa yimaado waya ganacsiguna waa koraa waya dhaqaale badan baa yimaado hadii siyaasadu ay fariisan weydo oo ay noqoto siyaasad aan fadhiin oo umada aan aysan qarsoon ku qabin ganacsi ma iimaanayo investment ma iimaanayo dhaqaale lama abuuri karo shaqo ma yeelo umada yaran mayso waya saasay markaa waxay u yihiin labo aan kala maarmi karin markaan in badan ku dhex jiray ganacsiga wuxuu barayaa in aan helo meel aan ganacsiga ku ballaariyo inay noqoto meel safe ah oo amaan ah si waayo ganacsigu wuxuu u baahan yahay population iyo ummad wax ka gadato rabo kan samar buu u baahan yahay waana mahadsan tahay bal waxay waxa naga warbixisaa halku dhiga musharaxnimadaadu waxa ay tahay isla su'aashaasi aan si aan dabraano maxaa kaaga qorsheysan Jubaland inaad ka badasho aan halku dhagay horta programkan hadda cusub oo siyaasadan aan u leeyahay waxa weeye amaan iyo horumar weeye aan Jubaland waxa u baahan tahay nabad galiyo waxa u baahan tahay horumar iyo siyaasad degan bay u baahan tahay aan xiyaabaha aan halku dhagay aan bes uga dhigay waxa kamid ah inaan Jubaland ku soo kordhiyo nidaam degan oo ay ka mid tahay kow siyaasad fadhido oo bulshada Soomaaliyeed oo runtii degan Jubaland ay u aragto inay leeyihiin inay tahay wax ay ugu leeyihiin oo qof walba uu iska dhex arki karo asaga sidoo kale ummadu markii la rabo in la dhiso ummad aad dhisto ummadu aniga waxba kalsooni gaar ah uguma qabayaan laakiin waxay wax ku qabayaan waa nidaam iyo system bay ku qabayaan ana fikirka wata waxay tahay oo wax ka bedel aan rabin aan la imaado Jubaland waxa weeye inaan waxa rabaa keeno institutions dhisan nidaam dowladnimo fadhiyo inaan keenan rabo hadii ilaahay idmo ay ka mid tahay hay'adii kala duwanaa oo dowladda waxa ka mid ah inaan dhiso garsoor cadaalad ah oo ummada markay yiraahdaan meeshaas maxkamad baa ka jirta Jubaland leedahay qofku uu yiraahdo maxkamadaas waa cadaalad oo dadkii cadaaladda furin lahaa loo qoro dad loo xulay ay noqdaan aan lagu fiirinin ama loo fiirinin haybta iyo cid ay ka soo jeedaan iyo wajiga ay leeyihiin laakiin loo fiiriyo aqoonta ay leeyihiin iyo cadaaladnimada lagu tuhmayo iyo ummadu say u aqbali karaan kaas waa qodob
وانغرت قدبدا كلي او ان كسو كدني وها كميدا نظامكا رنتي شرعي دجنتا اما بارلمانتريغا او جوبلان وليهي وحان دي كرنا هذا برلمان تبر درن باجرو وو جيرا لكن برلمان تبر درن برلمان كو خار منا تايينو ما خان كو تايينينا برلمان كو باهان ياهي ابهي اساسي اه دقالو ربان رول بو ربا مشارب او باهان ياهي ديغان بو ربا و خرا فاسيليتيشن دقاقا امده او كسو جيدو او متليو انو او تي كرو حفيز كو يالان كرو قدح شقين كرا لغا ربا ما كو خان رما انان برلمان تياله معنى لا انان دسنو waxaa lamid afkar kan keenayna hadii ilaahay idmo inaan dhisno in dawlad inaan keenna kaamil ah oo nidaamsan oo kursiyo lagu qabi karo oo dadka wax u tarto ma aha dawlad iska daciif ah oo wasiir wasiir oo maartay waxa badan qaban karin ama marka la fiiriyo in adlaabina qof bisa ku xirnaadaan maya nidaam wasiir oo shaqeynayo oo golahoodi wasiirada leh xafiisadoodi u shaqo tagaayo nidaamkoodu shaqeynayo bulshadu u shaqo tagayso حفيز حيران مرابنا عندك ووزيرك كما قلنا مرابنا وحرم أنا كنا لحسابتنا ووزير كان لحسابتنا أنا ده نوم حاد قبته إدو بلا لحسابتنا طيب مدن سؤال فربنا أي نوصل سعدها براعي دور الشد يقاب كي أدو أركتين بلس إنت هسكوهر عين وطلابنا وحاد كل واقدين مع المكهر ونيروبي آت كي قد واقدين قولها مشرحين تا إسبدل دونك إي جوبلان بل وحاد نور بحساب قولها سي سبب تلو ديسي qaraas horta waan horena u sheegney waa shaacinay gole ay ku mideysan yihiin 12 murashax way hada soo faar 12 murashax ba ku mideysan haye murashaxiintaas waxay ka soo jeedaan Jubaland wali albaabku ma xirna oo furan yahay sidaan u sheegney hore loo u sheegney waxa weeye murashax kasta oo Jubaland u tartamayo xaq uu leeyahay inuu ka mid noqdo sababta uu dhisay waxay tahay Jubaland doorasho ka socota hada oo raba in la galo wari lama bilaabna kan la gala la doonaya oo baarlamaanka u soo horreeyo in baarlamaankaas xulistiisa muran ba ka taagan way kan madaxweynaha soo socdo muran uu ka istaagaa laga yaaba security iyo amaanki murashaxiinta ba waxa ka taagan muran iyo isqabqabsi ba ka jiro oo inay dadkii dareemayaan murashaxiinta aha markii magaalada tagaan in dhibaatooyin ay la kulmayaan arimaas in la iska kaashado loo baahan yahay markaas prosesska iyo nidaamka ay ku soconayso doorashada ayaa waxa rabnaa inuu noqdo nidaam la isla kaashado oo la yiraahdo qor waxa san rabnaa waxaana ma rabno bulshada Soomaaliyeed waxaana afco waxaana ma afcaan qabqaas ma dhisnay in maamulka hadda jira waxa ay sheegeen inaysan cidna cadaad saareynin oo cid alaala cid rabta inay imaato oo Ismaayil ka kaambi gareysato iyo gibahan geeyga Jubaland ay san wax sameyn kulahayn maxay tahay marka xulufaysiga iyo nidaamkan aad ku tilmaamteen inuu yahay isbeddel doon marka dib u noqono murashaxiintii hore imaanayay Kismaayo runtii dib badan baa loo geystay qaar kamida waxaan ognahay in qaar kood ee barbaro lagu dhibaateeyay oo dhaawac uu ka dhacay waxaan ognahay qaar in guryahoodi loogu tagay waxaan ognahay qaar in dadkii u soo baxay laga celiyay waxaan ognahay in kii ugu dambeeyay murashax qorax in gurigiisii asagoon joogin oo maqan booliisku ay xireen oo ay yiraahdeen dadkii ka soo saareen waxaas oo dhan waxa weeye waa cadaadis muuqdo waxa ay leeyihiin maamulka ay sheegayaan waxa diidaya waxa yaalo waaqaca ama garoonka wax yaala diidaayo marka bulshadu way aragtaa murashaxiintu way arkaan anagu waxaan rabnaa marka inaan u tilmaano maamulka hadda jiro inaan dhahno deegaanka waa la wada leeyahay qofkan xaq buu leeyahay inuu tartamo waxaan rabnaa nabadgelyo iyo furfurnaan baan rabnaa si adiga sharcad u timid inuu qofkan ku yimaado si sahlan ku yimaado laakiin inuu san ku imaano qofku cadaadis iyo inay sanqonin oo nidaamku uu naga halaabin sababta marka xulufaysiga inay waxay tahay inaan helno jawi degan baan rabnaa oo lagu tartami karo jawigaasna ma muuqdo hadda nidaamkan isbeddel doonka musharaxiinta ma waxaad u aragteen in uu xal u yahay rajadeena ma aha bas rajadeena bas ma aha mustaqbalka Jubaland weeye waayo Jubaland oo nidaam hadda dhisan oo jiro nidaamkaas jiro waxaan u baahanahay inuu sii socdo is dhaldhalaan rabnaa ma rabna inuu meel ku ekaado haddana wixii hore dib loogu noqdo ma doonayno Soomaalina saas ma rabta hadda runtii waxay rabaan
سيستم إسبدلاية ربعنا أو ترانسيشن هي أبهيه دتكم. سبب طالما هو أرجنا وحيت هاي هذا وما أرجنا بس إنه وياه حل ما أنت بس معه. بريت إنه حل النقض وقف كي بري كرسي كان إلهي أقدره يماذو. ما حرم إنه دريمه إن هذه النظام عدائس الأولي يماذو. أي كهر إيمان كران دد دد ك ديان ككم ذا. أي ده كران واحد وده صح معه. إنه قفكو دريمه حربنا. مركب حربنا إنه كبد بعدنا. مستقبل ك دور الشذا إيمان دونته. يمد دعم بق إنه كبد بعدنا. لذوينها أي أمضى سوامالنا أتوصلنا. إن النظام كان والنقض النظام بلودن يهي وقفل بو ويسكرح عركي كرو مركو إيمانا يانا ودريمي كرو أمان يحريد ودريمي كرو وياه مدانا إبل واحد نور بحسا دورشاد جوبالان إيو هداد إذن كي تهين مشارحين ديس بدلدون كجوبالان قبسو مدى دورشاد رتي انتالك بعد كغبتان داد كي ولعب على موچين ها دورشاد بيني قبسو مويد إني دبود عادو وقت كي يكل عويد الله أستي نهرتا كمور دعي كرنو أنت أقولنا وحاول دولة فدرالك أنا واشاع سي وقتها دولة جبلات كجبل أنا ويشاجن إني وقتها دعس ويشاجن ما موقت سان سان كل إعلام اسمه موقت وسؤال لسويدين كرو ده كأن كم ذا وحي قبان إني دعكرته وان قبنا أنو ورجاس وان قبنا نجم رجاس ما نجم بقول لكن سيكون دعكرته إلا إيه حتى حلو أنا ذي بالصوم جابن بش أبريل إني معنا وقتها وقتها هرتا ويريها ومرك الله في ريو وقتها ما أنت عن هاي سنة هي مدير الأستي أو حلا بلوت كير مرك الله في ريو وقتها أسرع وحال ليه كرا إنه يهرب وقبسونته ووقتها يكون عدو وحلا كان موجين كرا سؤال وكيف ما كرتا لكن أما وقتها دي بهلو تشيدو وهلو قدره أما وقتها دي هل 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 غد يجا هذا وكي كي نقول كرتا وهل نقطه لكن كسرنا حنكو قبنا إنه دع كرتو إن هذا عدنا أي مهم تاعي واي برشدو وحيكون قام عيسى وحوي ودورشو يو حلبان نظيف الوصى حولي مدحويلا نظيف كيميت وصندوق عدل ورد كيميت بدكوا أنت هسي ربان واي أرنتن ولا عفرها بظن موجسي سو حلستا حلبان هذا بارلمانك مامل كهذا شيء وحي شاعين إن صدع قف أي كان صدام بيشو كدي مدحوينه شخص يودون هي وكلبه أرنت هسي ضارتن أرتو أيان دره أنا يقول أيان دره وأركا وحنو أركنا وحيت هاي كو إن دتك وح مسك هذا أدي كي من أشعكته أيده شرعي وحنو شرعي هاي قريهين أرتو صح معه لكن أردنا لبتر قبال شرعي ونظام دولتي أي شرعي هسي كل سدح إن لا صاح له دستور كتب لنا مقابه دستور كفضل كنا مقابه لبذا وحي قبان سكر عسين إن دورشدو أي نقطة قفك صوحو ليا إنو قف لي ماذا وحاسدو كلا شاعة إن ديغانكو أي قفكو دو صوت دورتان لكن ولي مدعين إن ديغانكو قفكو قف دورو سالهان دقمي أفمدو قف كسو قليو أنا قول مدحوينها دورا أيو لها أيو قفكا ساير نقونا أيو بلشوري يا متل أيو ماذا متلو مستددك أيو اسم متلو dadka madama ay go isma talayaan oo ayagu rabaan in ay ayooda ka tashadaan britain qofka la xisaabtan bay doonayaan hadii qofka adiga aad keentay yaa la xisaabtamay qofkii wax yaab leh ee sharciyeena kuma qorna ee aqliga bin aadanka ma qaadan karo een waxay ku tahay humiliation iyo runtii baadil baa waxay ku tahay dadka deegaanka in la yiraahdo qofka aad aad ku batari doono oo bari inuu wax qabtay in kale la xisaabtami doonto ana hada ku dooray laakiin maamulka hada jira waxay ku andacoonayaan oo leeyihiin sababo jira awood baan saa u nari kow qofka amnigiisi oo saddexda qof markii ay keenan beesho beesho waxa laga yaabaa qof inay keenan security amse amniga aan ama ururada ka tirsan ee nabadiidka een waxay kale sabab uga dhigeen qofti aqoontiisa in lay dawladdu ogaato qofka ma qof aqoon leh dadkii mateli kara arima saaso ila afar ahbay u dalishadeen horta ma filay inay inta sax yihiin inta sax ma aha adoon saddexda dhihin ayaad qodob keenin kartaa qofka lagu soo xulo hadii kartaa waxaan ka rabaa inuu qualification kaas yeesho qofkan waa inuu noqdaa qof noocaas ah aqoontaas leh saas u eg baan rabaa inaad aan u baahanahay inuu noqdo والدي كرتا لكن قيبت أمنية أو أمنية قفك سوحرين أطرين دي هذا وما ترين
قف كدو هل قف كاني دنبيلة وكنا قنايو سد حدو كان دنبي كبرن بون نقضي دنبيلة كبرن بون نقضي وايو سد حقو دنبي كبرن وحي كبرن قف كلا صوح والحيو مية هي قف عن دنبيلة هين مية هي قف كترسن أرهدا دولد إني أرنتاس وقاتين كبرنا بعدها أن أرتا وأنا رنتي وحلو قصبة وهي أنا يستأنس إسلامي هاي صرفت أنا وحيد هاي أن قف كان ضد كديجان كه وكإيمان يقف كان وضد كأباهن تعدي ضد كأباهن تهوي مكاد مكاد معمول هيسد وضد كأعترفت إنا يرهدان قف كان ودنبيلة قف كان الدنبيلة معه كده الهوي وضد كأعترفت إنك على شقيان سكورتي كل سبعة أباهن تهوي وأمانك إنك على شقيان dadka ayaga ahaa oo laga yaabinay dhowr boqol oo ku yihiin boqol kun ama laba boqol kun ay yihiin degmo ka tirsan ay yihiin ayaa waxay garan waayeen qofka ay soo xulayaan inuu yahay qof ka tirsan dadkan nabadiidka qof ka tirsan dadka matari karin ayaga waxay ku tahay inaad ceebeynayso waayo adaa waxaad leedahay anaa waxaan garanayaa qofkaas inuu yahay qofka kuu mudnaa ama uu yahay qof maamul qaban kara inuu yahay in kale أنا يكو قرن أيه لكن أديك أو دور بقوله كنا مقرن كرتين وحيكون تهاي عيابين إيو رنتي إيو صورة قلدرن لقب حيو برشلة ميشة دكين بيكون تهاي وحيكون عيب كون تهاي أو لقو عيابين أيه أديك دقنك أديك دقنك هو أنا المسؤولة برشلة أنت عليك بمثلا أو كيلو إيه إن نكاس برشلة مثلا أو دقنك أو سوتشرين كأه واحترامك وما دو حيسو إن مركو الله تشهد برشلة يسكدي وحدها يا دت كان وحاء معقولة قفكن، كرسونك ما قبلت هذا تقول من كاس أنت هاس من رصو تشتري وحو نبضون كاس وجاس كاس وحو سواق ري كرسونك ما قبل ما كاتر هذا معناه سو حاو يا دت كان أنا وحو قرنيا هذه وحو مقرنيان صحنا معه، مثلا هدي أي أرنتن ما ملكو كده عذيجان أو أي جدا إن أي كتنا سلان أو صدح الحلبان دارش المجلس أمس وحديث بنك كنا أنا قلت اسمه ويكون سيئة كيسان دوران اسمه له ويو وحالة في رياره أكشن كا يديد ملك كتمت برشادة ما كلا في ريو ما كون سيئة كيسان كران ويو برشادي دقن كواد ديدين سياسين تي واد ديدين وحقرات كي أمد ويد ديدي وحير هذين وحان لما يلي كرو وحاسو كل ديدي أو أي كو عدد قرال كي أي سو سارتي وزارة داري مهجودو أي سو سارتي فدرالك ويكو عدد waxay ku cadeyd in international community ay ku cadeyd fikir ka qabeen oo yiraahdeen marna suuragal ma aha in dadka lagu khasbo waxayna rabin intaas oo dhamaan kale isu geeyo waxa hortooda imaanaysa oo ay ku qancayaan minister macquul ahayn in dadka waxaan ku sii qasbaan oo ay ka noqon doonaan aniga waxa u soo jeedinayna waxa leenahay waxaas fikirkaas fikir sax ma ahan ummadana yaa la horseedin inay hadda wax dib u dhigay inay xilligan doorasho soo gaarto qofka sakuka in marka wax la fududeyn karo la adkeeyo lama baahna waxaan ugu baaqaynaa inay fududeeyaan qodobka asaga ah bulshada xurriyadooda siiyaan deegaamadooda ku soo xushaan meesha loo astay ku soo xushaan laakiin dadku ay xurriyadooda la siiyo u soo jeedinayna musharaxiinta qaarkood waxay leeyihiin haddii ay maamulku ku dhiga adeegan oo arinta ay ka rumeyn waayaan anagu deegaanka ka baxsan ee Kismaayo meel ka baxsan baan anaguna ku qabsanayna doorasho sida kula muuqata أنا كلي أرتى إنه خلاف أنت أزجاره أنا كلي إلى مقمنا شخصياً كأذن هني إلى مقمنا إن دتك وصومالي وهذا ولا على وضد شيء إزجرنا يو إن لو وضد هذا لنا وقبا وضد هذا لقاله اللي يراه ذو ور سدان سمع هنا وحكد وان أن كانوا لكن إن ديجان كله وحلو صوحه شو إن ظروفته هذي قفوا كتم بدت عريض يكون نقطه قف واحد بدل ما قف فكري كره لا واحد لو فكري كره أنا وهذا ماله محل لو فكري يا ماله واحد لو فكري كره لكن وحي كاني ساعة عواقب حما وكاني ساعة نظامك يو ديجان كوكاني ساعة ما نفعنا وحوفي على مركب ما ممكن هذا جرو إن يصدقك كل على ذنن أو أين كل قصب أو أين كل ريحن إن يصدقك ميلها سأذان أو أي ميلك على الدونتان أو أي سكوت شذان وحي إيمان يسأين أو يران خلاف مغضى وصابحه خلاف كاس هدو يمادو وأنت سوي دعوه مسؤولية داس حق هذا يمامر كهذا جرو أو قطب كاس خلافك يعني قعد كيستي إن كان نقدام بنو ركسي een arimaha maamulka haddii jira lagu dhaliilayo waxa kamid ah in xoreynta deegaanada maqan ee jubooyinka kamida
arintaas adigu waxa tahay mushaarax kursiga aad u hanqaltaagaysaa inaad ku fadhiisato arinta xoolaynta xaalufinta dhirta maxaa kaa qorsheysaa horta degaamada Jubbaland runtii aad bay u kala go'an yihiin waxaa la dhihi karaa inta hataa xoreysan isu socodkoodu ash ma aha oo laisma socon karo degaamo yar baa laisu socon karaa deegaan aada u ballaaran oo xuduud dheer leh laba wada darisla bad iyo beri leh laga yaabo in population fara badan degan yihiin oo ka badan populationada kale oo degan gobolada Soomaalida inteeda kale markaad fiirisid waxay ku tahay maamulka hadda jira waxay ku tahay runtii ceeb waxay ku tahay maamulka hadda jira oo ah in waqtigan isla soo gaaro 7 sano kadib isla soo gaaro in la yiraahdo degaamadii xor ma aha laisma socon karo in la yiraahdo maamulkan hadda jira ceeb ku tahay waxayna muujinaysaa picture ah oo farriin u diraysaa shacabka degan Jubbaland in maamulkan waxqabadkii looga baahnaa uu ka gaabiyey ayay u muujinaysaa aniga kolley fikirka iga aadan waxa weeye waa arrin u baahan security issue u baahan in meelo fara badan laga fiiriyo lana kaashado laakiin marna ma dhici doonto mana suurtagal aan ima aha in kursigaas dii aan ku fariisto Jubbaland laysu socon waayo degaamadeeda waayo waa degaamo yaro kooban marka la fiiriyo masaafada marka la fiiriyo laakiin maamulka laftirkooda waxay ku andacoonahayaan nidaamkan xoreynta deegaanada maqan ee dawladda federaalka ahayd ayaa iska leh annagu deegaanka la qabto oo kale inaan xoreyno oo maamul u sameeyno deegaanka la qabto inaan maamul u sameeyno oo magaalooyinka umbaano loo waxay moogiyay annagu ma nihin dad mutaqaanay la rabo in ay booskii dawladda federaalka ay ka ciyaaraan horta dhibaatada ammaan darrada ka jirta Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan dawladda federaalna waxa ka maqan karta kaliyeed maamul goboleed waxa ka maqan karta kaliyeed waa arrin u baahan in la iskaashado iskaashi u baahan mid dhaqaale mid fikir mid ciidan u baahan weeye waxyaabaha hadda jiray oo Jubbaland ka jiray wax iska muuqday ahayd oo ah inta badan khilaaf taagan ayada iyo federaalka u dhaxeeya taagan weeye khilaafkaas intuu taagan yahay ma dhihi kartid hawl ay federaalku leedahay baan bay ahayd oo way ka gaabiyeen ma dhihi kartid waayo adigaan wada shaqayn la lahayn waxyaabaha waxay ka mid tahay deegaanka hadda in deegaamaas la xoreyn waayo ama uu ammaanku fariisan waayo siyaasadda gobolka ay fariisan waydo waxyaabaha keenay khilaafkaas muddada dheer sanadaha ku soo jiray Jubbaland ay dhex gashay asagoon loo baahnayn baa ka mid ah waxaan dareemayaa marka anigu in aynu u baahan aan lagu eedeyn karin only inay tahay federaal inaynan waxba qabanin ayaga oo la rabay inay deegaankii iyo dadkii la tashadaan oo dadkii ay motivation ku sameeyaan oo diyaariyaan oo cidii ay wax kala dhixiyaan ay la macaamalaan si ay deegaamadooda u xoreystaan siyaasadaas waxaa laga rabaa in la yimaado maamulka Jubbaland ka jira muddo dheer ka soo jiray haddaysan la imaanin marka ayaga aysan la imaanin oo cidii ay kala dhixiyaan aysan ka iibinin oo aysan ayuu ka shaqeynin yaa uga shaqeynaya waayo maamulka arrimaha lagu dhaliilo kale waxaa ka mid ah arrinta dhuxusha balse iyagu waxay sheegaan in ay dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo reer Jubbaland ay shaqo abuur u tahay arrintaas haddii la joojiyo adigu musharax baa tahay kursigan haddii aad qabato beddelkoodii dadkan faraha badan ee ku shaqeysta xoogooda maalahaya maxaad ugu bedeli lahayd horta dhuxusha iyo geedaha xaalufintooda runtii waa sharci adduunka laga diiday bas ma aha diinteena ma ogola in geedaha la jaro ummadu intifaacsanayso in la jaro diinteena ma ogola 1400 sano korbana laga joojiyey nabigu calayhi salaam wuu cadeeyey inaan ummadda waxa nacfiga u leh aan laga jarin xataa in wax xun lagu hoosameeyuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam geedaha qofka horta ku dhiiraday inuu jaro oo nacfi ka raadiyo anigu waxaan u arkayaa qof deegaanka runtii dhib ku ah inuu yahay inuusan nacfi uma keenna deegaanka dhib buu u keenay maxaa beddel u ah Jubbaland runtii khayraad ka yaallo waxaan anigu aaminsanahay inay Soomaaliya oo dhan u ka badan yahay ma aha bas Jubbaland inta degan bas ma aha malaayiin qof buu ku filan yahay khayraad ka yaalla Jubbaland Jubbaland waxay leedahay webi bay leedahay
bad bay leedahay beer bay leedahay xoolo ay leedahay boodar ay leedahay erboor ay leedahay bay ilaha dhaqaal way farabadan yihiin in intaas oo ila dhaqaal ma kaad abuurto dawladda meesha ka dhisan cashuurta ka soo gasho iyada dad ka badata bay waxay ku caawin kartaa Soomaaliya inteeda kale shaqo abuurku wuxuu noqonayaa dad ka bataan Jubaland oo Soomaaliya ka badato anaga waxaan aaminsanahay in dawladaha dariska ay shaqo u soo doonanayaan hadii intaas oo sektor oo bulshadu ay leedahay oo hantideedii ah shaqo laga bilaabo oo dadka loo furo maanta wax hal sektor oo kamid ah oo shaqeynaya ma jiro dadku way farfadhiyaan gaajo laga sheeganaya meel kasta gobolku gaajooda maaha gobolka gobolku gaajoon kara ma ahan biyihii gubigii Jubba oo kasoo galay dow baabada ku shubaya goobey nooga shubaya isagoo laga faa'iideysanin dadkina baahi bay u dhamaanayaan beertina waa iska cidlo mudan boqolkiiba toddobaatan ee dadka ku nool Soomaaliya waa dhalinyaro lagu qiyaaso inay yihiin dhalinyaro fara badan oo reer Jubbaland shaqo la'aan ah oo dhibaatooyin fara badan ay haysataa jirta maxaa qorshe u haysa anigu horta ganacsadaan ahay waxaan khibrad fiican u leeyahay qaabka ganacsiga loo sameeyo iyo qaabka shaqada loo abuuro runtii ganacsiga fara badan waa abuuray oo umada ka faa'iiday haddana Jubbaland ganacsi baan ku leeyahay especially magaalada Kismaayo oo nin real estate ku jiraan ahay ani waxaan aaminsanahay oo programka aan wata kamid ah Jubbaland meel shaqalaan ka dhici karta marna ma aha badaas waxaan rabaa inaan ka abuuro shaqo waxaan rabaa inaan shaqo ka abuuro beero beeraha inaan furaan oo beeraley baan kusoo koray nolosheyda horna beeraley bay ahayd aabahay beer buu igu soo koriyay Allah uraxmado dadkii beerta kusoo koray baan ka mid ahayn dhulkan Jubbaland oo beeraha ah laga soo bilaabo badan badweynta Hindiya ilaa iyo webiga dolo ilaa iyo xuduudda Ethiopia oo boolgaras iyo qooni ka sii shaqeyso oo kulli waa beer ana waxaan rabaa beerahii aan ka shaqeeyo oo waxaan rabaa dadka inaan beero u diyaariyo waxaan rabaa inaan boodhada dhiso oo runtii cashuur laga helo oo dadku ay shaqo ka helaan airport aan dhisan doonayaa hadii Ilaahay idmo oo magaalooyinka waaweyn oo muhiimka ah oo Jubbaland oo muhiimka ah aan airport caalami ka dhiso si dadku ay ganacsi u keensadaan oo gana dhoofsadaan waxa ka mid ah waxyaabaha aan keenay doona livestock iyo xoolaha Jubbaland waxay qani ku tahay xoolo lo' iyo ari iyo geel baa jooga dunweynaha nagu xeeran dhanna baahidu qabo waxa weeye wuxuu cuno u baahan yahay dunweynuhu ay ka mid yihiin wax dhul ka soo baxay ee wuxuu u baahan yahay iyo wax xoolo ka yimid ama caanaha noqdeen ama hilibkiisa noqdee intana anagu waan haysanaa maxaa diidaya marka inaan waxa ka shaqaysano waxaan rabaa inaan waxa ka shaqayno dad adduunka nagu xeeran aan ka iibino shaqooyin u furno ayaguna inay investigareeyaan waata inuu kasoo gudubna eemoon xildhibaan musharaxiin fara badan baa Jubbaland u tartamahaya kursigan u hanqaltaagahaya inay helaan qaarkood waxaa lagu xamanahayaa in ay dawladda shisheeye iyo dad kale oo danaha Jubbaland kasoo horjeeda ay dawada ka wadaan adoo ka mid ma tahay horta anigu waxaan aadare ku tilmaamayaa in qof Soomaali ah maanta la yiraahdo cid baa wadato aniga kolley ayaan daray ila taa runtii waayo qofka in la wato oo dad dan shisheeye haddii loo soo dhiibo uu dadkiisa ka dhex fuliyo ana waxa ila tahay qofkaas waa qof daciif ah runtii qof daciif uu ilayahay wuxuu kale ilayahay inuu qofkaas waa qof aan hammi umadeed lahayn wuxuu kale ilayahay qofkaas inuu yahay qof danaysta ah ee dad kale rabo in umada laga hor istaago dadka ayaga ah umada inaysan maamul u qabanin inay ka qayb galin siyaasadda inaysan rool ku yeelan baa la rabaa ee nidaamka umada lagu badbaadinaya Soomaaliyeed maanta dadka noocaas oo kale ah qof haduu jiro kamid ah oo maanta madaxnimo u tartamayo waxaan leeyahay oon u soo gudbinaya ugu baaqaya walaalow cidna ku dooran mayse cidda u shaqeynaya shaqo ka doono cidda kusoo dirsatay shaqo u doono laakiin anagu waxaan nahay oo aan aniguna kamid ahay dadkan aan u arkaya murashaxiinta hadda u taagan waxaan u arkayaa inay yihiin anigu intooda hoose ma aqaan laakiin fikirka aan ka qabo waxa weeye inay dad Soomaaliyeed oo dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan raba oo daacada inay yihiin baan qiyaasayaa saasaan u rajaynayaa aniguna dadkaasina aan ahay baan kamid ahay laakiin marna qof aad sheegtay oo dad kale ay dibadda ka wadaan bulshada Soomaaliyeed looma qarin karo wayna arki doonaan ceeb kala kulmi doonaa
mana fariin ka qayb qaadan doono ama ka mid noqon doono dadka Soomaaliya wax ka qabanay ka mid noqon doono insha Allah sarajeena waye mudane ee qaybii ugu dambeysay wareysigeena ee ololaha Jubaland ee doorashada loogu jiray waxaad mudan in uu gabaabsi yahay arinta maxaa sababaya kulli inta badan waxa sababa keenaya waxa kamid ah maamulka gacanta ku haya hawshan hadda oo maamulayo inuu fuuday asaga laga rabaa inuu fuuday asaga laga rabaa siyaasadda inuu la yimaado laga rabaa oo cad oo muuqata ilaa iyo maanta waxaana way la shaacin oo ayna miiska soo saarin prosesska lagu dooranayo xildhibaanada oo u soo horreeyo iyo waqtigu dhacayo iyo goobtu ka dhacayo ilaa hadda waa la shaacin leeyahay arrimahaas marka waxaan leeyahay waa gaabis dhankooda ka jiro goobta ay doorashadu ka dhacayso ama tan noqoto tan xildhibaanada ama tan madaxtinimada ammaankeeda yaa sugahaya yay mas-uuliyadda ka saaran tahay ma dowladda federaalka ma maamulka Jubbaland ma beesha caalamka horta nambar kow sida saxda ah oo qof walba uu fahmi karo waxay ahayd inay sugaan maamulka hadda gacanta ku haya inay sugaan bay ahayd sida saxda sidaas weeye laakiin hadda maxaa muuqdo waxaa muuqdo inaan kalsooni lagu qabin qaabka imaanka u sugayaan waayo haddaad murashaxii yimid meesha oo thread iyo cabsi dareemayo oo gurigiisii la weeraraayo oo asagii la weeraraayo oo staafkiisa la dhaawacayo waxaa muuqanayso in kalsoonida lagu qabayo inay maamulkan hadda ay sugaan ammaanka aada u yaraanaysaa wayna yartahay waxaan ugu soo jeedinaynaa waxay tahay marka in ammaanka doorashada Jubbaland uu noqdo ammaan la wada sugo oo aan cid kariya loo daynin federaalka laga rabaa inay meesha timaado waxaa laga rabaa inay Amazon ay lug ku yeelato ammaanka wax ka sugaan waxaa laga rabaa iyaga laftooda maamulka hadda jooga inay wax ka sugaan baa laga rabaa laakiin marna hadda qaabkii wax u socdaan inay reer Jubbaland ammaanka sugi karaan ma muuqato waxaa muuqata inaan iyagiiba ammaanba laga ahaynba baa muuqata arrinkaas arrin waxaa weeye aan ku fiicnayn qaabka doorashada aan kuma fiicna sumcad ahaana ma fiicna in ciidamadii ammaanka oo bulshada rab inay sugaan ammaankooda oo dadku kalsoonaan lahaayeen inay maanaba qof murashax ka qaylisiiyaan uu yiraahdo gurigii baa la weeraray xagga la igeysa uu yiraahdo waxay ceeb ku tahay ammaanka ceeb ku tahay iyo maamulka oo dhan waxaan usoo jeedinaynaa marka annagoo kalsooni ku qabno ciidamada Jubbaland jooganaya ciidamadeena yihiin oo wiilasheena yihiin oo dadkeena iyanoo kalsooni ku qabna waxaadana usoo jeedinaynaa inay qaabkan hadda wax ka bedelaan waayahay mudane ee fariintaada ugu dambeysa maxay tahay waqtiga ayaan hayaa adigu soo koobahay fariintaydu waxa weeye runtii meel horena waa ka sheegay waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo kow bulshada reer Jubbaland reer Jubbaland waxaad haysataan iyo waxa maanta aad ku sugan tihiin isma leh waxay u baahan tihiin reer Jubbaland hadaad tihiin inaad si fiican u soo baxdaan oo aad waxaad haysataan aad ka faa'iidaysataan si aad uga faa'iidaysataanna waxaad u baahan tihiin maamulkan inuu janji lagu sameeyo la bedelo maamulkan maanta jiro anagu ma aaminsanin inay yihiin dadkii bulshada maanta horumar u horseedi lahaa inay yihiin ma aaminsanin reer Jubbaland waxaan leeyahay marka arrintaas iyada ku baraaruga waxaan rabaa inaan fariin kale u diraya waxay tahay maamulka hadda jiro waxaan leeyahay nidaamka dadka murashaxiinta ay ku imaanayaan deegaankooda ay rabaan inay ka kaambeyn gareeyaan ay rabaan inay ka hadlaan ha noqdo meel nabad qabto oo ammaan oo safe ha noqoto marka anigu beri soo aaday kasmaayo waa inaan dareemo inaan usoo socdo gurigeygii oo aanan dareemaynin in erabo kale lagu qashqasho laga daba tegi doono gurigeygii markaan tago iyadan laga soo daba diri doono maya inaan saas dareemo ma rabo waxaan rabaa inaan dareemo inaan gurigeygii imid sidaan shalay uga soo degay markaan amankan dhidhay inaan ka soo degayay inaan uga soo degaan rabaa maanta oo aan si xorriyada u dareemo dowladda federaalka waxaan leeyahay dadkan idinkaa si guud mas-uul uga ah ruurkiina waa cadayseen ku aadan doorashada Jubbaland oo muuqda laakiin waxaan rabaa inay dowladda ku dadaasho awooddana ay saarto sidii doorasho nadiif ah uga dhici lahayd Jubbaland mas-uuliyadda kooda waxay ku dhacaysa waa iyaga waxay ku dhacaysa muddo labaadna waxa weeye waa maamulka hadda jiro saddex waxay ku dhacaysaa bulshada Jubbaland oo dhan bay ku dhacaysaa waa in la iskaashadaa fariintan diraya waxa weeye marka waa mid ayada in doorasho nadiifa oo xor iyo xalaala
إن جبلان كان عدنا دونينا قلب قاسي قلب قدرين. وتمون أدم ما صنعي أنا كاي ما ذلنا وقت أنا سيسي. داود يا هل قاسي إنه كسو قبل قبلينا برامج كي يجي وعي السياسة ده أصي توصل قد داود نسير مقبلي هسي إنه برامج كان يقول عبد ولي عبد محمد أيان لسعودين هاي سدا إين مقتين وحمرتي وها آذن أفي محمود أو أهم مشرح وتاجن إن أوقبته حيل كما دعتني مه جبلان برامج كان كيس عين تناود بوكل مدونة وحنكيت جينا سدا سيو نبتقلي.